mudane madaxweyne waxa waayeel waay iyo way nagoon siil yeelayn waalid baynu nahay qaran baynu nahay waxaanu lahaan jireen dhaqan qurux badan dhagtaa la ilaalin jiray qofka lacaa iyo waxa loo magacaabay sharafteenaynu ilaalin jirray hableheennu wiilasheennu iyagoon cabsi qabin ayay hadday maqal raacayaan hadday dukaan sonkor ka soo iibinayaan hadday bannaanka ku ciyaarayaan aan loo baqan jirin waxaa ilaalin jiray dhaqankeenna quruxda badan ee suuban ee wanaagsan ee ubadkeenna iyo haweenkeenna iyo inta jilicsan iyo maatada ilaaliya waxaa la odhan jiray weynata ma goortaasaa dukaanka u diraysa waxaa la odhan jiray oo waa inane maxaa la yeelayaa soo inan maaha waa inane inannimadeedaa ilaalin jirtay oo ay magano ahayd maanta dhaqan aynaan lahaan jirin oo fool xun ayaa ina soo galay oo qofka jilicsan inanta yaree meel cidlaan laga helo islaanta weyn ee lixdan jirka ah ee caruurteedii u kala haysay ee dhexda laga helo mar inannimadeedaa ayaa lagu faraxumaynayaa mar siliska silsilada yaray xirantahay baa lagu faraxumaynayaa mar moobaalka yar ayaa lagu faraxumaynayaa dayacnaanteedaas ayaa lagu faraxumaynayaa sharcina wax ma hagaajiyo hadday inaan gacmaha iswada qabsan marka inan yar kufsado oo nagu haddaan cisbitaallo joognada waanu aragnaa isu qaar isku faruurmay baa la faruuray baanu aragnaa lix jir iyo sideed jir baanu aragnaa inama yaryaroo la faraxumeeye baanu aragnaa haddaynaan meel uga soo wada jeeda haddaynaan mas-uuliyadda in laga saaran ilaalintooda ilaalinta sharafteenna ilaalinta magaceenna ilaalinta qarankeenna aynaan meel uga soo wada jeedin dadayacaasaynu ku baabaayno waalid baynu nahay madaxweynuhu waa waalid qaran waalid buu yahay ubad buu dhalay waalid buu yahay inanta yara halkaa lagu dayacana waalid buu taana u yahay markaa culimaa diinka waxaanu ka codsanayna ilaan adduunka diinta ilaalise diintu may fasaxin in inan yar la kufsado haddii la faraxumeeyana kii faraxumeeye laa daaha loo meheriyabadee deesoo inanta doosoo mabay dhaawacmin deebeesta haddaa isaga ha loo meheriyo dee bal waa yahay haddaba inanka yara toddoba jirka ah ee afar nin faraxumeeyeen kee baan u meheriyaa haddaba bal sheega waa shay cudubille waa shay cudubille weeye waa waxaynaan lahaan jirin weeye markaa waxaan u magannahay oo u martinahay oo madaxweyne maanta jooga aanu ka filayna oo weliba uu kartideed leeyahay oo uu haddii cid wax ka qaban lahayd uu yahay kii wax ka qaban kari lahaa inaynu meel adigu kusoo wada jeedno yaa inagu qabsanaya caruurteedii baynu badbaadinay yaa inagu qabsanaya inamadeenii baynu badbaadinay yaa inagu qabsanaya dadkeenii baynu ayaynu ku soo celinay dhaqankoodii wanaagsanaa iyo caadooyinkeenii wanaagsanaa ayaynu ku soo celinay waa howl inaga qabyo ah waa howl inoo taalla waa howl aynu gacmaha isu wada qabsanayno waa howl maaha qolada caafimaadka iyo sharciyada iyo baarlamaanka iyo waa dhammaanteen miyiyo magaalo oday iyo habar wiil iyo gabadh waa howl inoo taalla markaa waxaan ilaahay ka baryaya in ilaahay hawshaa inala qabto hawshaa adag ee fool xun waa meel gacalma dayaana ayaa dhaawac u gaadhaya ka hadalkeedaba aniga idhibaya laakiin de waa waajib gari laba kama wada qosliso marka waxaan ilaahay ka baryayaa in madaxweynuhu gacan buuxda siin doono taageero xoog la siin doono baarlimaanku gudbin doono insha allah culimaaudiinku kaalinta koowaad ka qaadan doonaan oo diinteena wanaagsan diinta islaamka tusaalaheedii qaadanaan ay tubta nagu soo ridaan oo na tusaan oo waxay nagala qabtaan haweenka afarta haween mujaahidiintaana ha ka daalina habar yar adigiyo kuwa lamidi anigu waanigaa daalay waanigaa xiiqay ma waxaan la dagaalamaa traffic jam ma waxaan la dagaalamaa boholo ma waxaan la dagaalamaa dad buka intan idinku inagaga qayba hawshaa inoo qabta
madaxweyne magan baanu kaaga nahay, marti baanu kaaga nahay, hawsha haw yaraysanin madaxweyne. In ku filan baa qaaxi dishay, in ku filan baa TB dishay, in ku filan baa jadeec u dhimatay, in ku filan baa kix u dhimatay. Farxumaynta aynu meel uga soo dajeedsano. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay sikima gudahood ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.